aan ka shaqeynay markaan ijaara aan district ka dhigi jirnay waxa qarash iyo dhibo naga qabsay waad garanaysan hatta hoogaa dardaar baan ku helnay ijaara district maayna sidan oo kale ma iska imaanin maantana waxaan mahad u celinayaa muheshimiwa safiya cabdinuur maxaa u soo waxaa la rabaa nin kasta oo madaxe yuu ka taga hoggaanka uu sii dayna nin hoggaan ku dhejisnaanay ma jiro dadkan buuqaayo dhanna beddel baa maskaxdood ku qufulan laakiin waxaayan ku bedelmaynin waa muheshimiwa safiya cabdinuur markay mb aheyd booday sub county ayaa keentay waxaa kale oo bedelmaynin muheshimiwa mohamed yuusuf xaaji markuu p c ahay ama nominated member of parliament ahay wuxuu keenay ijaara district waxaasoo kale ayaa wax lagu faanooyay dadka madaxda oo dhan oo la doortay ama culimmada ama dadkaan la dooranin waxaa la rabaa wax lagu fahmo inay ummadda hooga tagaan aniga axmed ducaale haddaan ahay ani hal unbaa laigu soo xasuusana samowada oo dhan baan buulaweyn iskugu geeyey suldaan cumaran tacsiye u sameeyey ummaddii baan mideeyey ree awowgay oo duur iskaaga arnay oo sabar taag waay oo hiqdii qabeen samodal waay cafiyeen maanta waka waa laysa bardoodamihayaa laakiin muddo dheerna waa laysu fiirinayay annaga markaa waxaan asal uleenahay inaan isxagano isxagashadii boodayna wayna soo dhaafise caananootona wayna soo dhaafise wixii la dhahay tolmuga dhul iskuma leh dhul kalama lehna waan ka soo cararnay maan tolmuga dhul kalama leh lama dhihi karaa lama dhihi karo laakiin yaa kuu diid adaa isu diiday walaalahayn tolmuga nooma diidin haddaad kabtan ka tagto oo daanyare degto nin kuu diiday ma leh haddaad balanbale degto nin kuu diiday ma leh laakiin waxaa way waad soo bixi haysa in berkan way muunyo waad ka soo baxde berkan aananooto waad ka soo baxde booday waad ka soo baxde waad ogtiin ayaan dhahay ninkii star f m dhegaysta wuu dhegaystay waxaa la dhahay qolo la dhahay reer aaw xasan aa tashate waxaa dhahan mandheeraan dhul ka soo waynay laakiin dhul waxaan ka soo helnay ijaara iyo laama dhexdood ijaara iyo laama dhexdood ayaan dhul ka soo helnay ummaddaasna ummad yar ma aha hal nin bay ku imaani doonaan laba iyo shanna way ku imaani doonaan shan boqol oo kunna way gaari doonaan bertina bal la wayna marka waa muhiim in xeebta lagu durqo laakiin maan baa kusamatume kuwa wilaaya juusi tulisumbua sana waatua b b i tulisamatuna taka county hata dad qaar wuxuu dhahay cabdalla culees county muu isa saari kara ani ma ogi county culeeske inti kiila oy taho hata waa la yaabe markaan dhahnay county baan rabnaa dadaa wuxuu dhahay war cabdalla county muu qaadi kara marka waxaan isweydinne kiilihi county amisu dhan horta bal ama aan la kufno ama aan la kacne marka waxaa way damacaynana wuu badan yahay dadaalkayna wuu yar yahay inaan markaa isbedelno oon dadaal muujinno oon wada soconno ayaa la rabay jalafaq badan baa jira hadda social mediagan fiirinaay markaad dhexmarto waxaad arkay ilkambeere maxaa la dheh bultohama maxaa la dheh qalliise maxaa la dheh war wax u socdo maba jirto meeshaasoo dhan laakiin waxaa way dulan iyo qabiil iska horkeenkiisa keli ayaa laga shaqaynahay haddii laiska hor imaadona waxba nooma tarayso annagoo hoggaan isu noqonno annagoo ehel isu noqonno annagoo isxishmayno taas unbaa lagu liibaana haddii ay noqdo meelba jalafaq meelba jalafaq had naftaad meeshaa markaan fadhiko waxay leyin reebtigaa u badan dadka hadlay waxba maaha wax aqliba hadduu ku hadlay adi maxaad u hadli rabta aqliba haddii lagu sheegay oo boodaan la baasmariyay adna intaun baa sheegi lahayd maxaad u hadli rabtaa markaa saasaa jirtaa muheshimiwa tuna ku shukuru dadaal badan baad muujisay waxaan rabnaa maalintaa boodaan nageyn oo inauguration adigoo balaan haysato oo leda waakan balaankii booday sidaan aan ilagu qaybin unbaan kuu raacay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kale oo lagu noolaanba maanta ma jirto biyo iyo baad xoolaley baan ahayn intuun baba ku hadhay geedkii oo dabayaaqe oo kuukuuyo dhammaysata wax yar ka soo haray haddaan nahay samawadal aan taageerno hadal kaloo jira male kaasaan taageersannahay wabillaahi towfiiq dembigiin allaha dhaafo dadkiina iyo duunyadiina allaha barakeeyo nin ba wixii uu u baahan yahan allah siiyo aadaad u badaasiin annagana ilaahayaan ku mahadinay annagana idinku mahad celinay boodaay waxay dhammaatay warkeed wax wax ka sheeg karo ma jiro maxaa ijaara looga dhig waaya ninkii dhahena war boodaay aan dhul lagu reebaaya
ijaara iyo booday kala ma heesaas u fahan hor meel laga dhigoba booday oo meeshii u baahneed inaan isugu tagno haddana oo tagno iyo meeshii lamid oo kale intana dhulaa jiray isagana saas oo reebo u baahan aad waxa uga sii arkin isku mid u maana anaga ninkii in fadho boodaygii wax noqoto muuqa taga ugu wadagi karaa qiyaar muuqab war waxaa la yeela dadka aan meel geysanay niman yahoo yaan himijabinin yaanan himijabinin aan garab joog waan idiin garab taaganahay waa diraasheen ilaahay kheyr ha idiin siiyo aakhariyo adduunba dad iyo duunyaba carabkiin daawo allah ka dhigo intan iyo inta dhashan allah iska cafiyo ilaahay idinkiis koontiga meesha alla meesha cusuban iyo meeshii hor laheedba ilaahay idinkii kuwa lagu ciisho kuwa bira kubeen allah ka dhigo cadow oo dhan allah naga cilaaro carabkiina la daawo allah saaro wixii aan doorano waa diraasheen ninba wixii uu baahan yahona dad iyo duunyaba dad u baahan oon ogno haajar ilaahayow kusi ilaahayow kusi ninba wuxuu u baahan yahay allah siiyo fataayu salli.